qadiijo waa hooyo Soomaaliyeed oo ku barbartay Mareykanka hadda si degan galbeedka magaalada Columbus Ohio waxa maalmo ka hor dib loo geystay 10 jir ay dhashay kadib markii ay taleefankiisa ka heshay in wiilkeeda lagu buli gareeyay iskuulka wiil kale oo 10 jir ah kana soo jeeda qoomiyadda cadaanka deeda xilli ay iskuulka ku sugnayeen sheekada wiilka qadiijo waa mid dheer waxana qadiijo kula kulanay gurigeeda si aan wax uga ogaano xaaladda la soo daristay waxa sheekadeena qayb ka noqon doona shaqorseed nuux oo kamid ah mas'uuliyiinta dalada shiko oo ah dalada ku midoobeen masaajidda gobolka Ohio qadiijo waxa ku adag ku hadalka luqadda Soomaaliga maadaama ay ku kortay Mareykanka waxaan sa isku daynay in intii karaankeeda ay ku hadasho Soomaali waxa kamid ah sheekada qadiijo oo ay noo sheegtay in wiilkeeda muddo bil ah uusan taleefanka isticmaalin oo ayadu ay ka haysatay fiidiyowgana ay soo direen wiilasha cadaanka ee dibka u geystay wiilkeeda waxa sheekada sii murjinaya kadib markii qadiijo ay iskuulka kala kulantay cunsuriyad iyo waliba in loo sheegay in hadii wiilkeeda ay u baqayso isla markaana aysan dareemaynin inuu nabad ku helayo gudaha iskuulka ay kala baxday iskuulkaasi wiil kale oo asaguna madow ah ayaa dhacdadan mid la mid ah lagu sameeyay dhowr bil ka hor isla iskuulkaasi laakiin maamulka iyo booliska midna kama jawaabin cabashadii waalidka wiilkaasi qadiijo hayno sharaxdo xaaladda la soo daristay wiilkeeda walaahi sheekada waxaa ku bilaabtay alxamdulillah sheekaas oo masaajidka Abubakar imaanay because hadii us ahaa lahayn sheekada ma ogaa lahayn you know I would have been too late ahaa lahay and because of that I'm very grateful ilaahay ku shukray oo sheekhaas maalintaas noo imaaday so waxa dhacay maalintaas anoo isku diyaarinayo caruurteeda aan dhahay is diyaariyey labada oo weyna wadada afar caruur aan qabaa oo city columbus isla deganahay oo hilliard deganahay kulligeena labada caruur oo weyna aan wadada way masaajka geeray so oo kisoo ka faa'iideystaan sheekha waxay sheegay maalintaas before that caruurta telefoonka waxaan ka qaaday hal bil iyo nus ka hor so telefoonkooda waa iska dami meel aan ku xareeyey and then waxaa dhacay anoo oo isdiyaarinayo ciyaarkeygaan dhahay gabadh staffla gabadhii maqsashay usoo gashay ay dhahda hooyo maanta wiilkaaga iskoolka qof oo delay and then waxna ma ka dhiganay ani because waxaan dhahay iskoolka isoo wicilaayeen haddii wax weyn ahaa lahay but iskoolkana ma isoo wicin waxna ma ka dhigan waxaan dhahay wiil isla dhadhelooyina waaye isla ciyaarooyin so ana is diyaarinoo telefoonkaan soo bixi markii aan shidaba waxaan arkay wiilkay la dhahooyo waa ku dilaynaa maqsusha beer inugu imaawo xabad oo loo soo diray xabad oo wiil oo telefoonka oo waxaan u dareemay telefoonka dhexdiisa xabadka nagu soo dhacooyo so wiilkayga waxaan dhahay wiilkaan yaan waaye maxaa jiro xasday I don't know mom I don't know waxaa jiro and waxaan dhahay okay maanta musush maxaa ka dhacay xasday wiil edahay waa isdileynaa mususha isku dileynaa but ana gacanima saarin waa ka socday because wiil oo dagaal ma ka saayasday haddii wiilkaa gacanta saari lahay si xun u dil lahay soo waa ka socday so that's the only thing aan ka saay but xasday at the same time wiilashan oo message ii soo dirooyin waxaa wiil kale oo saaxibkeyga isdagaaleen markii isdagaaleen askaraa loo sheegay askarta waa imaadeen guriga imaadeen ana Hilliard aan deganahay us laakiin he lives in city of Columbus but it's called yash Hilliard as I tagan because district ay ku jiraan it's Hilliard city school district so I was shocked askarta waxay hadahay I need somebody to come to my house because waxa oh very disturbing telephone ku wiilkay loo soo diray I need somebody as soon as possible askarta markii imaadeen a report al khoray and everything markii askar kal tagnay askartu waxa uu sheegay wiilka kale oo la buli gareenay gurigiisa aan taga to find out exactly what's going on why all of that no buli gareenoyo wiilka kale keep in mind waxa waaye wiil oo African American wiilkeygana Somali were African Americans too you know so labada wiil oo la buli gareenoyo African American waaye by lawa adan wiilal
so wiilashan oo cadaamanka waxna ma laga sameeynin askarta hooyada kale askarna way wacday 1 week ago she called the police January 21st 2023 the day I found out was February 1st 2023 so the kids even though there was threatening messages all also did a wheel kale askarna wax ma laga sameeynin wiilasha wiil iskoolku way aadeen and you know I went over there wiil ko hoyday sam joogin wiil ko xasidahay hoyday ma joogto oo kusoo wiciisa warkii soo soo wacday hooyada waxay soo dirtay message yaasha and police report ka isoo dirtay all that macalinta iyo principal ka email u diray with everything on high police report and everything and also email ku handay beri suuxi iskoolkiina ay u arkayseen iskoolkiina markii aaday I was sitting waxa la fadhiistay superintendent deputy superintendent magiciisa I forgot that believe is David aladaha plus the principal Cindy me my husband ani inikega iyo principal and the superintendent were all in a meeting na ku jirne kuligeena and in that meeting waxa ka hadalnay ana waxa ka hadlay si wax kasto dhacay the same way inikani u sheegay si wax kasto dhacay and then markaas waxaan also u sheegay why or we can maanta qalin la qaad as qaaday gabar oo isku muday maxaa ka sameey oo waxa ay dhahday hadalkaasna ma ka hadli karno because it does not involve your child wiilkaaga ma ku jiro so hadalkaas ma ka hadli karno iyo discipline ka oo aan siinay ma ka hadli karno because another child why I said okay so do you know and I'm okay anti shalay wiilkayga darbi lagu riixay and also la punch garay waxay dhahday yes I am aware waa ogay intii oo wiilkaaga derbiga lagu riixay I know ay dhahday then my question was why oo liso sheegi waay maanta wiilkayga saan ku dhacay sorry oo I was too busy I didn't get a chance waqti ma hayna oo ku soo sheego wax badan ay sheegeen ba wax oo faa'iido ah oo maanta aan qaadi karo maanta kana maanta wiilkayga oo wiilkaan saana lagu sameeynaa ma jiro waxna ma ii sheegin so maanta walwalaan ku jiraa waa u sheegay wiilkayga iskoolkana ma imaanayo until solution lagu imaado until this problem is solved and waxay dhahday okay that's fine iskoolka akeenin attendance and I said waxa kiisa homeworkiisa waxa kiisa oo galaaska lagu siinayo anyways iPad wire iPad ka dhaxaysa ku sameeynaa I'll make sure wiilkayga oo all the assignments are sameeyo so hadhowda may dhahay karaan maanta wiilkaaga another shit waxa ay u furayaan you know wiilkaaga oo iskool ma geema keenaynin I don't feel safe on igarkayga iskool kan keeno number one and also waxaan ka hadalnay I told the superintendent kan u sheegay wiilkayga safe ma dareemoy waxa sidee hadii rabto iskoolka la agi kartaa options ala si nooyaba inta iskoolka aan wiilkayga ka bixiyo oo maanta wiilkayga dhaawac la gaarsiiyay and ana la dhahayaa iskoolka hadii rabto waa ka bixi kartaa what kind of schooling is this what kind of superintendent is this oo idii karo ana option kale si nooyo to take my child out when the other child is already still in school waxa xusid mudan in qadiijo ay la kulantay oo ay booqatay dhowr xafiis oo ka mid ah xafiisyada saxaafadda ee gobolkan oo ay ka mid yihiin TV-yada qaar kood laakiin lagama hoos qaadinin sheekada qadiijo in la baahiyo shaqarsade nooc ayaa dhankiisa ka sheekeynaya waxa uu arintani ka ogyahay khadiijo waxay ka mid tahay jamaacada masajidka waxayna ka ahayd property manager ama hanti dhowre dhisme noo dhowa marka waxay naga caawin jirtay bisha ramadaan muslimiinta iyo jamaacadeena parking lotkeeda inaan isticmaalno markii la soo sheegay arinta markiiba runtii ma ogeyn markii hore inay khadiijo tahay markii la soo sheegay waxaan dhahay hooyadaas inaan la xiriiraan raba masajidka waxaan u qaabilsanahay iyo masajida soomaalida magaaladan
حرير كأرمه الدبدة I'm the outreach director and مركي أنا كخديجة إن تهاي مركيبة وحن أدني هي أدى الضوضة حقوق ده أرمه المسلمين تكير وحن دقي استور بحنتي خديجة وحي إلى وذاكتي فريمه الله صدر ويل كده أتمنى سنجرب مقالة دي الله صدر خنتي ما دام قف والد دمانتن أو ضن هي أدى بقى أرججحي إلما أتمنى سنجرب وأستولد معركتي بولينغ لو سمايو مسخوش لو غييرو فريما اسلايها الا مركو كرو وي دبا سكون دونان لو سو قرو وحيابه وليس اوسن مقل لو ييرهدو وحان نوغ درن حدنا مركي اسكولكي او دعووتاي ان سي خديجه نو شيكتي لو ييري او وا الوني وان لا سكوني او حتا لا اسك يريستي ارينت رنتي ك كوميونيتي اهان اما مسجد اهان اما انيغا شخصي اهان ان اد كيغا حناجسي او ارينتاس ويان een marka saasay noo saamisay waxay keentay marka in dacdadan markay dhacday ilaa hadda xitaa saaka salaadii fajar ee muhaadaroyinka masajidka waxaan ka dhignay dibka uu leeyahay bullyingka waxa la yiraahdo Soomaaliga een dandansi ama handabad ama harusi kalmadahaas ugu dhaw dadka aan fahmaynin ee qeexidiisana bullyingka marka definition laga sameeyo waxa weeyaan ku talagal intention qof ina dib u geysato psychologically ama physically maskax ahaan ina qofkan dib u geysato qasdadka waxaan rabnaa bullying marka la yiraahdo inay fahmaan iskoolada markaan dhigan jirnaa anaga waxa jir markii qaar qofka adag oo banaanka kugu sugaya jiray waa garaneyna say dareemi jirtay waa cabsan jirnay jirka ina isgelin jirtay waxa dhig jirtay ilaahow maanta abti ama waalid mu imaado ka celiyo wadankan aan joogno marka runtii marka aragto bullying waxaan rabaa in dadku fahmaan bullying waxa weeyaan ku talagal qof uu rabo inuu qofka kale dib u geysto maskax ahaan ama physical jirkiisa u geysto wuxuu kaloo noqon karaa bullyingka an imbalance of power awoodi isku ma dheelitirno waxa laga yaabaa qofkan waxa lagu bully gareeyay waa diintiisa waa khamaarka xijaabka ay gashan yihiin waxa weeye waa immigrant oo waxa laga yaabaa hooyo wali aan systemki Mareykanka iskoolada fahmin aan dhashay isuma difaaci karo marka gurigi role model hadduusan ku heysan hooyo sida hooyo Khadija oo kale u istaageysa hadduusan haysanin bulsho u istaagis hadduusan haysanin masajid ama community center dhahaya hadii ilmaheena bullying lagu sameeyo markii ba sharciga la tigsaneena bullying ka ama dhibaateynta ilmaha loogu geysto gudaha iskuulka oo caruurta kale ay ugu geystaan muxuu u keenaa caruurta maskaxiyan ama jir ahaan ilmahaas waxay ku keeni kartaa psychological impact in the long run waxay ku keeni kartaa burbur maskaxeed daraasad karunti aan akhriyay waxay sheegayaan in bullying ka ilmaha lagu sameeyo hurdada ay ka tagi karto in depression uu ku dhici karo in long term ka xitaa suicide uu keeno hadda Florida waxaa jira ilmo afgaani ah from Afghanistan oo 18 sano jira sida bullying loogu wado naftu iska qaaday noodku ka tagaa lahaya marka one of the definitions oo bullying ka mid ah waxay tahay in waxani persistent u yahay maalin walba lagu sameeyo waxa isweydiin la marka maxaa lagu gartaa waxa rabnaa waalidiinteena u sheegno ko sidee hooyo Khadija sheegtay ilmaha la sheekeyso communication la yeelo communication ka ay Khadija tilmaamis ma ahan did you do your homework why did you beat up your sister saaxo cunto cunsaas ma ah hooyo iga waran iskuulka maanta maxaa kala kulantay hooyo iga waran wax ku dhiba ma jiraa aabo dadka ma dhibtaa communication kaas runta marka la hadlo intaan qaan bulshadeena Soomaalida oo ku yarnay waliba aabayaasha meeshaas ay ku ceebisan yihiin bisaraha runta marka la hadlo in quraanka diinta waxay tilmaamaysaa nabiyullah yusuf alayhi salaam subax markuu soo toosay aabihiis inuu la sheer gareeyo oo la wadaagay riyadiis ya abati inni raaytu 11 kawkaba ana ulay dad I had a dream last night oo xidigaha cirka waxna ii sujuudayaan aabihiis markiiba wuxuu gartay riyadan dib inay u keeni karto wuxuu ku yiri la taqsus riyaha kala akhwat riyooyinka noocana walaalaha uga sheekeen maxay yeelay jealousy ama xasidnimada ama hinaasaha waa part of human nature waa wax dabiiciga bini'aadamka ka mid ah fiiri wuxuu uga digay walaaladiis la dhashay oo are the children of a prophet nabi aad dhalay walaalkooda waa nabi don't do that communication quraanka kana bare taas lama lihi marka een waxaan marka rabaa inaan dhaho koow
definition ka bulig waa saas fariin adag ayay u direen waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan Qadiija iyo Waliba Sheekh Qorseed message kaga oo hooyoyinka aboyinka oo u sheega waxa waa ilmihiina fiiriya every way hadii iskool ka loo dirayo aw ma leedin maanta ilmihiina iskool u dirayna safe ayihiin because meel aan safe ku nahay ma jiro always ilmihiina la hadla fiiriyo waxay sameynayaan dabeecadooda hadii isbedelo aa la fiiriyo la hadla at the end of the day communication aa wax weyn ah anika Soomaalidana communication ma haasano ilmihiina si fiican oo si fiican loo hadlay ma kaseeno you know yes I would say yes dad ko maanta wadaniyashan soo koreen waan ol baray to talk to our communication waxa way the biggest factor oo anika inta Amerika soo korne oo ol baray but waxa jiro ilmaha around the world they need to learn to communicate with their child telephone call the feria bara wax ay sameeynaa banaanka hadii u dirtid feria la calayaarowiin saaxiibyashooda yaa waaye telephone ka dhaxdiisa maxay ku sameeynaa yaa maanta message soo dirayo maxaa message ka marmar go through the messages messageyashooda akhri maanta wax xun may ka hadlooyin because maanta I'm a victim but you can be a victim or the suspect or maanta oo cunugooda wax sameynoyo you know so make sure every way possible communicate talk to your kids ilmihiina la hadla and just know what they're doing waxay sameynoyin ogaada fariintan waxaan u direynaa waalidiinta Soomaalida ee qurbaha jooga harna ina sheegno according to national bullying center muassasada u qaabilsan bullying ka adduunka daraasaadka ay soo saaran hadii la akhriyo it's shocking runtii ilmaha iskuulka aada saddexdi ilmo waxa ilmaha iskuulka aada shanti ilmood mid baa la bullying kareya think about that ilmaha iskuulka aada shanti ilmood mid baa la bullying kareya let's talk about Columbus 53% according to CARE هيئة the Council of American Islamic Relationships سيت الماميس كنتن إيه سدح إلمها مسلمين توالا بوليقاريا أنيقا وحن أمسينا إلمها سوى إلمها سوى مالي دوال لأن ماشن أنيقا أقبضا مسلمين تكالي هدي ساس تهي مركا وحارب والدين تينا نقول له بالله عليكم قبرت الدبس نجر تمركا خمار أحرتو public school أدرتو in a world of Islamophobia أو إذا عدها لن أي مسلم إيه خمار أي كهد ليان what do you think محاكو دعيكر haddaan la sheekaysan maxaa ku dhici kara waxa ku dhici kara bari marka la dhaho muslimiintu cadawayno yihiin in wiilal yar yar oo waalidkood cunsuriyiin yihiin sida sister Khadija ku dhacday in ay intay bastoolad la soo galaan ilmo 10 sano jira musqusha la galaan ay bulli gareeyaan ay waxa soo qoraan dhibaatooyinkaas leedahay waxaan rabaa saameynta inaan dhaho waxa kamid ah runtii ilmaha mustaqbalka waxbarashada inuu noqo waxbarashada oo dhanba uu noqo wax dhacay waxaan ku sheegay dad badan oo waddankan la yaqaan daraasad ka sameeyay wax la yaqaan way saameynta ama aan dhaho astaamaha lagu garto kale waxaa kamid ah in ilmaha mararka qaarkood lagu buli garay dhar ku xiran yahay waxaan akhrinayay care waxay tiri 33% ilmaha muslimiinta ee khamaarka xijaabka gashan ee public schoolada aada one out of three yani saddexdi ilmaba mid ama waa laga jiida ama waa laga taabtaa ama waa lagu dacaydiya do we talk to them mala hadalna mala hadasha ilmahan adaa u xiray khamaarka waddankan adaa keenay waxa laga yaabaa iskool dhan gabartaan inay kaliya khamaarka xirato hadii marka ay heli weydo hooyo oo sense of confidence kalsooni ku beerto aabba kalsooni ku beero aabba la sheekeysto aabba banaanka geeyo hooyo banaanka geeso role model u noqoto hadii heli weyso ilmahaas mustaqbalkiisa waa burburaya waxaan ku soo gabagabeynay this brings me to my last point solution ka koowa mid ee sister Khadija sheegtay communication one number one because hadda again ilmaha waxa ku dhacaaya
مدوين كرتي أقون تاكو هريسا محيو يهي دور كمساجد اي قبل كان أوهايو هدي أرنتاني أي دعدي وحا إيادنا سلوشن كأه مساجد رنتي وحان ربا فرنتان إن أغفا إيديستو إمام يدا الصومالي دا وحان ربنا إلان شاقنو مساجد والدين تاعد لساتي أنه ما لسن والدين تاعد لساتي وحي قد لساتي المهو ذا إن لغو برباريو إيادنا إكتو كذان ما أها مسؤولية دينا إن يكوكو أبنات مساجد كلية وإنا نغطة the imam of the community the sheikh of the community street imam إنا نغطة بلشة إنا أتوكت هدي جنازة دعو هدي شوتين دعو هدي divorce دعو because شقة دعو تسئلها يكوكو دورتي هدي لكن مانتا مساجد أي حرير لسمين وين سكولة ويديه وين واي المهن حجاب كود الله قد نباه Why curriculum ka loogu soo daray dhaqamadan qoomuludka oo anaga ahayn why loo oran waayo dibkeeda imanaysa fiiri waxaa jira pro lgbt advocacy group waxaa jira ururo u dooda xuquuqda dadkan maarta lgbt da waa qayb kamid bulshada waa waxay wataan list iskoolada imaadaan ma lagu buli garaya way jeeg garaynaayaan macallimiinta ma ku buli garayaan ma lagu sameey fiiri anaga muslimiinta la waxa laga yaabaa marka qaar kood waxaan inaansan marka halka waxaan leeyahay waa inaan communication waalidka ilmaha ay leeyashaan oo joogta ah faith leaders ka ama imaamiyada ama masajida waa in isku xiri karaan iskoolada iyo hay'adaha muslimiinta muslim institutions waa in u dhaxayaan a good example saaka aan masajiga waxaan ka yiri yani khadija walaashin khadija permission aan ka qaatay without mentioning her name anoon magaceeda sheegin inaan arinteeda ismalweey oo garaad khair allah siiyo waxaan dhahay gabar walaashina dibkaana ku dhacay immediately waan ka hortagnay because wayna la soo xiriirtay hadda idinka nala soo xiriiri weysaan oo iska aamustaan idama caawin kar aabayaasha soomaalida oo makaaxiya ka sheekeynaya waxaan rabaa inaan dhaho be part of your child's life ilmahan noloshiisa qayb ka noqo waxaan rabaa inaan sheego aabo waxa jira igu dhahay 8 sano ilmaheega iskoolku aaday ma aqaani laakiin he knows the name of every somali politician magaca siyaasiyiin somali dhan wuu yaqaan laakiin ilmaha iskoolku aaday ma aqaan waxaan rabaa markaa inaan ku soo gabagabeeyo bullying waxa waye wax burburin kara ilmaheena mustaqbalkiisa caafimaadkiisa future-kiisa waa wax burburin kara maxaan ku dhahaa hankiisa america waxa la wada lana for opportunity wax opportunity oo jiraa ma leh hadaan laga hortagin fariintan dhacdada walaashin khadija ku dhacday waxay tusaale u tahay waalid kasta oo ku nool north america europe australia meel walba in loo wada istaago bullying ka taariikhda america waxay ku saleysan tahay in ay istaagto xuquuqdaadu istaagto history ga america dib u baro dadka madawga maanta meeshii joogan inay madaxweynaha wadankan ka noqdaan bariya kuma iimaanin they paid the price dadkan yes wa kasoo horjeedna qoomuludka la dhaho you have to be honest wa dad aan kasoo horjeedna anaga dhaqankooda because diinteena ma waafaqsano laakiin habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin in xuquuqdooda u dagaalamaan whatever they believe maanta waxa la dhahaa they are less than 2% laakiin waxay leeyihiin 25% media coverage when a kabadon doonaan america waxa la dhaho conspiracy theory majorto you work hard in a stacked way community ahaan waxaan dhihi lahaa bulshadeena marka hadda ku fiirsato qof kale waxaan inuu ku dhaco for example walaashin khadija ku dhacday hadii la dhaho gabar soomaaliye saansan ku dhacday ma adiga kugu soo socota waa inaad hadda ka hortagto oo inta soo raadisay iyada ku dhaxdo een agarab istaagto idaacadaha lala xiriiro talaabo aan ka qaadno een tusaale waxa walaalkeen allah naxariisto sheekh maxamed xasan markii la dilay bulshadeena dhan way isku soo baxday waxay noqotay mayorka inuu noo yimaado dadkan inay noo yimaadeen idaacadaha dhan laga soo daayo waxa kaantay unity ga reer Columbus ay sameeyeen ba markay kaantay waxaan rabaa markay inaan dhaho waalid kaliya kuma filno masajidan dhisanay waxa jira magaaladan intaas oo organization oo magaca bulshada Soomaalida ee carruurta grant lagu siiyo we have to be honest iyo in la isku yimaado marka meel looga soo wada jeesado waxaan la gudboon marka a unified effort dadaal isbiirsade oo la isu geeyay in looga soo dogo inuu qofka dhaho inta ilma Soomaali muslim saas lagu sameeynaayo nabad kuma seexanay because bari adeeg kugu dhacaysa mas'uuliyadda saana saaran iyo xuquuqdeena u dagaalan
waxa xasuusin mudan hadii wiilka qadiijo uu ahaan lahaa qofka dibka geystay in loogu yeeri lahaa argagixiso iyo wixii la mid ah laakiin iminka aan qadiijo wali laga hoos qaadin dhibaatada wiilkeeda loo geystay booliska xataa aysan wali ka soo bixinin jawaab degdeg ah arinta qadiijo ku dhacday hadii noqon lahayd vice versa oo wiilka qadiijo oo isaga bullying ku sameeyay lacadaanka terrorist ugu wici lahayn maanta adduunka dhan isugu yeeri lahayn wiil muslima diintiisa la keeni lahaa magaca wal iska iloobi lahaa hoysna wal iska iloobi lahaa diinta la keeni lahaa waxa la dhihi lahaa a muslim child waa xulo imaaday xaggaasaan aadi lahayn this is america marka waxaan rabnaa bulshadeena inaan dhahno taan fadhiga ka kacno in arintan ay noo noqoto arin xitaa iskoolka hadday noqoto inaan aadno annagoo waalida xaqiina dalbadno inaan ku dhaqaaqno waxaan rajaynaynaa insha allahu arinta walaashan khadiija ku dhacday inay noqoto arin albaabka u furta inaan la dagaalano cudurkan la dhaho bullying and runtii ani waxay soo korisay hooyo single mother I take it very serious and personal and marka hooyo ilmaheeda waxaas lagu sameeyo waxa iga sii daran iskoolka markuu dhaho waa iloon inaan ku soo wacno ama waan ogeyn ama waxaas oo kale haddaba waalid muhiimadda adiga ku saarani waa inaad ka warqabto caruurtaada isla markaana aad la sheekaysato waxbarashada kadib marka guriga ay ku soo laabtaan iyo weliba in aad caruurtaada ugu caqli celiso in aysan qarsanin dhacdooyinka kaga dhaca goobaha waxbarashada si ay ula wadaagaan waalidka iyo walaalaha kale ay ku kalsoon yihiin loogana caawiyo dhibaatada la soo darsi karta maskax ahaan maadaama bullyingka uu yahay baad dhibaato loogu geysto caruurta gudaha iskuulka ama ka xoog weyn waxa soomaali ay ugu yeerto oo caruurta markaasi caruurta kale ay ka cabsadaan ay waxa ay rabaan ay ku sameyn karaan ugu dambeyna nala wadaag hadii ay jirto sheeko ku dhacday caruurtaada meel kasto aad ku sugan tahay nagala soo xiriir ciwaanadeena facebook oo ka eego bogeena fariin noo soo dir waanu gudbineynaa sheekadaada